dadkii caawa balamiyey kaas ka seexdaan cilad farsamo dhacday. Manchester City laba horyaal hala sameeyo, saan macquul maahan. Man City laba horyaal hala sameeyo, midna iiga hala iskasiiyo, midna dadkan hala dhadhigo, Liverpool hala dhadhigo. Midda kale waxaan adinka ka dambeysin, Liverpool iyo Arsenal waxaan adinka ka dambeysin. City mucjiso wey, hadda caawa wey badisay. Habeen dam kulanka uu soo horeeyay, kulanka xiga hadda hadana badeen hoggaanka iga qabanaya hal dhibic ku qabanayaan, waa lagu kaltay meesha waxa yaal maran. Phil Foden caawa habeenkiisa ahayd, ciyaartan caawa ka sabri lahay, wallahi ciyaartan caawa ka sabri lahay. Saacad ii fiiri, waa toddoba saac wax yar dhimo waay. Weliba anay mas-uuliyad baa qaadi karaa dadka balamiyey darba, sababtoo ah rajaa igash rajo. Brentford caawa horta goolahay rajo igeliyey cadaab ka aabcaan uu sii guraya Brentford, laakiin isaga ma sii tala ciyaar caawa. Maxaa dhacay gool xitaa isaga caawi caawiyey haaf ka horya, isaga goolka caawiyey 10 shuut oo on target lagu tuuray City, 17 shuut oo City fiiray. City inay mucjisada waxa ku cadeynays oo aan meelna lagu fakanin haafkan biyada horo kali ee City waxay sameysay 17 shuut ay sameysay 10 on target ah. Marka yaani ciyaarta haafkan biyada waxa lagu maray halyaal goolhayaha 9 saafis uu sameeyay, midaas oo anaga dhan rajayn gelisay. Mid kale goolhayaha caawi City la ciyaaray Brentford, wallahi goolhay waay wartabii 10 shuut lagu leeyahay ku dhahay 9 on target, yaani 9 saafis uu sameeyay 10 on target ah, hal mise ka dhalatay goolkii Mbappe isaga caawi aad xal ciyaarta markii yaani Brentford gool ka hor martay anaga rajaan gashay goolaha qatartiis ma ka arday rajaan gashay waliba hadana record ama isku siyeesto ah yaani law afko Brentford City afarta kulan ugu dambeysay ciyaareen labana City abalsay labana Brentford abalsay yaa anigu rajadaas in ugu jirta dam aad kanahay City gool ugu leeyahay goolayaan u yahay mucjiso hal mar ay wax idin isbedelin new Phil Foden aw mucjiso ah oo Phil Foden ah koox dhan ee Brentford soo afjaray Man City intee maqnaad adinka shaqaysan way Phil Foden aw saddex gool caaw u leeyahay hat-trick yaa ciyaarta haddii xilliga aan duwa saddex yahay waxay Fifoon saddex gool dhaliyay wixii gadaal uu ka dhalan doonaa wixii gadaal ka iman doonaa mashiin kari laakiin City koox khatar badan warantay Kevin De Bruyne gool kale wada saawi ninkan mucjiso waa saaxiib kubada uu caawinayo meel kasta ninkan indhuu ku leeyahay waa nin yaani hibadiisa aan inta lagu soo qaadi karin waay Man City meesha ay maanta taagan tahay koox football kan waqti xadarkan ciyaarta uu taagan maahan horyaalka ugu xisaab badan waqti xadarkan EPL waay saddex sano xiriir qaaday kii afraad had u socdaa dane lixdii sano uu dumaysan kamid ay qaaday City dadka dhan waa dhayd Toronto City City final dadka Ilaahay City final dadku wadi Ilaahay idin qabsad muslimiina ma final nu wadi Ilaahay idin Ilaahay qabto waxa sameeyay Phil Foden lixdii kulan ee uu dumaysay uu ciyaaray 7 gool uu geystay afarna waa caawi halka 3 gool uu dhaliyay Phil Foden waqtigiisa qorxad badan uu ku jiray uu qaadanaya City waa sida adan in ciidan qanjirfto kala waa intii kubad baadi goolaya caawi baradood wala cadaab aradurk eri wala cadaab marka istimaan waxa wax eri kale ka dambeeyay aad iyo aad aad todoba iyo toban shan nin lagu shudo mala cadaab mis mala cadaab oo toban oo taarka ahayd alaay tahay City ka mucjise waay inta wax ka sii darnaa in si sheegay waxay tahay City hadii golka City warkana ku soo kabaad yar iyo City waa adoo dawladda iPhone ka xadacdo waay inta kuma tabaadi Allah billah yaani ما كنا سنه ساعه سيتي هذه اي كبدل ادو علو عدا ولا بها والله ما انت دود ما بين ايفون اك حد دغو دني على تعال زد دورال كاي قادو ماكينه اجينا ويدو تالا ما كش قسري انا ما مركي غير ان كش قسري جرا فوتبول كان ما عمل كان قسري من رب لو كان عم بلمين الله بقى خلاص كسهد عشان هو متالي وحا يقد راح وحا يقد Liverpool waxaad baalay Liverpool soo dagaa geed ku soo dagaa marka taayaraa City ee arimi idin ka xumi runtii ani koox walba sidaan ugu dhagaa ma fahantay yani koox walba waxaan jeclahay oo weyn inay laga badiyaa jeclahay si aan naftirkeeyo ilmihi xaalad ee meel fuulan marka guys City caawa habeen qurux badan runtii waxaana sameeyay comeback markii gool lagu hormariyay waxa ku bedelay saddex hadda ciyaarta saddex yaal way marka City waa koox mucjise runtii caawana waxay noqotay caawadii lagu baxsanayay marka City caaw guusha ay gaartay waxay ka dhigan tahay in haddartan ay leedahay 49 dhibcood kaliya hadii kulanka soo socda ee badis waxay leedahay 2 dhibcood taasoo u dhiibaysa in ay hoggaanka si toos ah u qabato yani ula wareegto ama ay u qabato runtii City inay hoggaan qabatan runtii wax adag waay City Liverpool la ka wareeso wallahi Liverpool ka wareeso Liverpool hadda koor maxaa ku dhacay meeqa mar ay arintaas ku dhacday City hal dhibic ay kaga qaaday goolna ay kaga qaadaysaa waa koox mucjiso badan waa runtii haddartan waxyaabaha balaayada ah oo weliba aan in kiisii nahnaa waxay tahay qofka maqmalahan
بليرو دون تايم او سنودي كيفين كود او جوغا هالان كود او سولابتي يعني اف هل بلير او مانتا دابع او مقن مجري كوحدان يعني ما سيتي مارك سيتي واكوح او ود بضبرنتي كلهم سوصعوا لهذا المعارض كو إذن إنه يكون هندران إن سيتي بلين دونتي هذا يبدأ سوقان كغوانا لكن هذه لغة بدينا ما هذه إبراج كشانا كلي مانا سادة الكر أو أرك دونا مارك هوريال كبحو سوقاري خيبي ومعان كبنا سوقاري وخيبي وحو سوقاري عذابك ودنبين كوحدة مجلس سيتي وإذي همبلينا وحيد اللي همبليو وانيد هو هم بيننا قوشان عبا قرتين وحانا أدو حماه معارضك وعابا نفرين حتى عني عن كميدها وعابا نفرنا عابا عافية فوتبول كانوا بحوية هاي مركي كوحد يقول استن والله هم بلينا مركي يقول درستن والا يعني والا جفا يا موالا كرباشا انت كلا انتان سيبحين واحد انشاقا ما دام عن ان اسبورتس آه ويو حيرين اسحاب بدنو اسبورتس حيسا سولي وقار بدنو استعمال عرض وانا كسبت واحد انشاقا يا برمكوت كان او اه هل او بخل هدي اكو سمستد يعني وحيابها يابك القوة وحيتها وحال وسين دونا بخل دولار اما بخل او كاش باقة او يعني اول مرنة عدا انتنا واتاسا او يكون مغطا بكالة شركة دوانا اكسبيننا لو دكنا لاتن افرت عشو صارت ابليد اسبوع او عوان والبوء انا اكتف ايه انه هودك سارة دونتو مركا ادو اسو رلين عوان كاك هورو لغاو دسكالة او عاو بكو سميسو هل لاو بخل برامكوت كاكاليغو او عاو كو سميسو ميتكا عصب مركا ساعتي دقاليغو ما سنتين وحان جعلا وحو البوء نيوة انا ادن سو وداو ماشا دهارا كورو كحن النقوخو فارو اسعود وما سنتين كايس مقالكي هل كانا كسو كوايا هدي عاد المقالكي ولي لاقرين لاقرين وصيشار قرين كونو سوى بيه جنالك وفلو دي هنالي لهم برتين يوتيوب كينا سابسكرايب لهذا واقامل الكفرتهم وما سنتين وصحبكين تاقبي الله